ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu ka qayb galay shir ka todobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka jubbaland oo maanta ka dhacay magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland shirka uu ka qayb galay sidoo kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madowe qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee safarka ku weheliyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland dardargelinta mashaariicda horumarneed ee dowladda ay ka hirgelinayso jubbaland doorashooyinkii dib u heshiisiinta arrinta gobolka gado arrimaha bini'aadamnimada amniga iyo la dagaalanka al-shabaab wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee soomaaliya injineer cabdilaahi abuukar xaaji oo safarka ra'iisul wasaaraha ku welinayay ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka isagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha warbixin ku saabsan howlaha wasaaradaha ka dhagaystay wasiirada dowlad goboleedka jubbaland dhinaca kalena waxa uu faray ra'iisul wasaaruhu wasiirada federaalk inay kulamo la yeeshaan wasiirada jubbaland kana dhagaystaan caqabadaha wasaaradahooda ka haysta maanta oo khamiisa oo bisha 8 July waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamulka goboleedka jubbaland ra'iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir gudoomiyey uu ka qayb galay iyadoo laga dhagaystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka jubbaland howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen aad baan waxaan u dhagaysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan markii qiiran shirka wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa madaxda jubbaland u sheegay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dowlad goboleedka jubbaland isagoo faray wasaaradaha heer federaal inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradaha jubbaland yaxye maxamuud maxamed shabelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier